كل واحد ونكسن ضوض يا الملك السودان إذا كجوتان سود وهذا قطبلا وركنا وحان قصة قلنا دون حالته وجود بي قلبت كضبل كسيتي عن فرتي ما هي سبعين ساعة عن فرتي هشيس كي ويكب حضي أباب البعيدان أي وضع مال فربلا أي سلبية كسبع سنة ساعة سيدا وركو أي نقص وقارنه وحال الشيء هيا إن أي ما شاء الله ما شاء الله بخط دبعتان إن أي سلبية بعيدان أي كسبع سنة ساعة سيدا كله وحال الشيء هيا aga gawani ayadana in ay saldhig kala ciidan ay ka sameysatay magaalooyinka anduufo iyo garbaciise maxaa ka socda garbaciise waxa ka socda bartamaheeda in laamiga cagaf la galiyay laba magaalo laga dhigayo la rabo anfartu inay aag degto soomaaliduna ay aag degan sidoo kale waxa jira ilaa ya samara ilaa shan kun oo qoys ilaa soo ururiyay kuwaas oo la rabo in magaalooyinka la soo dajiyo hadhowna hadii abti la qaado ay meesha ay anfartu أي أود حب بدن أي كوي عرض والسيدات كشعب كهي صوماليين أما دولة الديغان كأهركان ورقوما هايس وحي كأوغيهين مجرو حكتا أنه رسبقة أنهلينو عنفر وحي وضع بالبالارسيقي وصيخي مغاليسن أي كو قادة نايس مغالويك عقف بالقلي ووينا لابا أكبر لغا ديغي أك وحي أقوان ديان بحيني صوماليين دكتا أدن أيو أي ديغان الله دوه مغالي دوا مضراهين sidoo kale cilada kale ee taagan waxa weeye dadkii bay soo daldalisa balad iyo baadiyada magaalada ku soo ururinaysa aag bay ayaga dejinayaan saaxiibkii gooni ayaa ila jooga oo balaa wax ku waydiin doona xaaladaha anfarta ee soo cusboonaaday gooni u soo dhow ma hada ma sida ku dhawaa anfarti waa tabeelayaa magaalooyinka kala jarjarisa saldhigyo ciidamo oo waaweyn bay samaynaysa deegaamay fara badan bay wadaa sifa ay hadhow hadii la qaado afti la qaado in ay ku guuleystaan codka horta maado arintan waa arin muddo soo jeetamaysay shacabka dowladanka Soomaalidana dhowr mar oo kala duwan ayaa warbaahintu kaga dignay waxaan u sheegnay in anfarto shirqoola ay wado shacabka degan deganadaas in aad baa u yaqaan anfarta balanka baxidooda iyo qaanadooda inta way la socdaan in anfarto waxay bilaabeen in magaalooyinka garbiciisa iyo canuufi cadeeyto ay wada dhaxda markaas uu kala baraan oo yiraahdo dhankan anfar askale dhankan Soomaali askale markeedii horena de anfarto dhulka may degnayn raadna kuma lahayn hal anfarna laga meelin taas waxay ka ku cadeyn ku tahay in ay ardaasi ay arin jirta ay nahay oo khiyaano aygu ay doonayaan ay rabaan in loo hadho afti doona markii la qaadayo in anfarta iyo maxay raadada iyo Soomaalida ay anfarto badnaato in arintan waa arintii mar walba dadka shacabka uga degeenay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida way la socdaan hadda waxa leeyahay saddex deegan ay wax ka sameysteen saldhigyo cusub oo ciidan oo weliba gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ah ay soo buux dhaafiyeen ciidamada keenan halka waxa ka dareemi kartaa in anfarta soo duushay dagaalna ay soo qaaday mid kale in arintan ay qeyr ay qarinayaan in leey magaalooyinka ee dal lehay garbiciis iyo cadoofi cadeeyto qayb qayb 50-50 loo dagaya iyo shan kun oo anfar la soo raray waxa ku dareemi kartaa in arintan uusan dagaal in hurri doonin oo dagaal oo bilaaban doono oo iska cadahay sababtoo waxaan wax hirgeli kara maaha dhulka waa dhul Soomaaliyeed anfar hal xabo xataa laga meeli jirin qoys laga meeli jirin waa dhul ku soo duuleen ku habsadeen haddana ma doonayaan inay ka baxaan marka shirqoolkii abi axmed iyo anfar bay wadeen hadda meesha uu ka muuqdaa shacabka dowlad deegaanka Soomaaliya isku tishtaano arintaasna gabi ahaanbaysan yeelin wax xafdad weyn oo la qaadayna ma jiro wax la isdhex galayna ma jiro anfar garbiciis iyo canuufi cadeed ku fiirtiid kula yeelan kartana ma jirto aan anfarto meelaha ay ka dhisayso guryaha waa maqalnay in ay jeengada inta guryaha goor wareejiyeen boos cidla loo cabiray ee dadka la soo dejinayo dhulkan anfarad ibn lahay waa maqal arintaas arintan waa arin halisteeda leh waana in laga digtoonada shacabka dowlad deegaanka dagaal haba jeer garoba gooniyo waxaa la leeyahay sidoo kale magaalooyinkooda qaybo kamid ah shirar ayaa ka socda kaas oo ay rabaan qaabka ay Soomaalida uga hortagi lahaayeen hadii ay tahay doorashada soo socota ee laga qaadan doono dadka shacabka la rabo in ay labada maamul midkood ku raacaan qaabkay uga diyaar garoobi lahayen ee cod ay ku helayeen shirarkaas xoogan ayaa socda sidoo kale waxaa la leeyahay ciidamo aad u fara badan toddobaadka hadda nabaddu ay jirtay ayay isku soo ururiyeen ayagana waxay saldhigyo ka samaysan hayaan furimaha hore ee dagaalka mar kale anfarta waxaa mudah abaabul in ay wado dowladda deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka galbeedka gobolka City wax qorshaha oo arinka uga yaala ma jiro walow aan arkayneba madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar in uu la shiray odayaasha gobolka City oo magaalada Digir dhabo qaybo kamid ah iyo gobolka City ba uu kula shiray halkaasoo lagu dardargelin hayo si anfarta dadku ay wada noolaasho nabadeed ay ku heli lahaayeen
Soomaalidu waxay wadaaminaa isku diyaarinaysay si ay aanfarta heshiiska ku midhan lahaa nabad si loo heli lahaa dadka si deegaankii loogu celin lahaa ee looga dhaabicin lahaa dadka shacabka arrinkaas qalqaalahaas ay socday balse waxa waata aanfarti waxay wadaa dhul balaar si fara badan magaaladii bay dhaxda kala jeexisa dad shacab ay ka soo ururinaysa caasimadooda iyo baadiyaha ka soo ururinaysa ciidamo aad u fara badan ay furmaan hore dagaalka ku soo qulqulaya shirar bay wadaa qaabka Soomaalidu maxay u ogaalaan horta Soomaalida shirbalkan way la socdaan markooda horan way ka digtoonaadeen oo hubka maysan dhigin oo waxay raadeen caanfartu aamin ma leh annaguna waa ognahay hubkeena waa haysanaynaa qaab difaac uga baxnayna ma jirto arrintan marka Mustafa Cagjar uu leeyahay ogaaska dadka la soo celiyo shirbalka meeshan ka socdoosan ogeyn Mustafa Cagjar muusan tegin garbiciisa yacno fiicadayd wax ka socda mu arkin dal la helay meelahan iyo maxalla dabamara waxa lagu sameynayaa dadkan ay sameynayaan ma oga waa inuu yimaadaa oo arkaa Soomaalida si loo qiyaameynayo iyo dadka ciidamada la soo dhoobayo iyo guryaha la dhisayo cusub waa inuu la socdaa sababtoo ah canfartu waxay doonayaan in shirqoolo halisa Soomaalida loo dhigo taasna waa mid aad u kor ay ku laayay dadka dawladda deegaanka Soomaalida dhibaatooyin fara badan ay u geysteen dadka Soomaaliyeed hadda way digtoon yihiin hubkoodina way haystaan ilaa iyo haddana waxa way heegana ku jiraan marnaba kamaysan bixin ayaga dagaalka halkaas ugu diyaar garoobaan dhig karnaa Cagjarna hadduu wax kala xalinayo bal ha yimaado ha arko Soomaalida shirqoolka loo dhigayo haddii kale Abiy Axmed ay soo yiriinto dhaho sheekada Cabdiile oo dadka ku shirqoola kale hadduu ku dhacdo Cagjar waa fashil ma cagjar waxaan u naqaanaa nin geesi inuu yahay nin dowlad dagaalka ugu gurmad inuu yahay dadka shacabka Soomaali in la isugu mid yihiin inuu yahay nin maxaa la dadaal weyn hadda dir dhaba 20 milyan oo bargeeyay oo hadda dadka shacabka ugu gurmanaya ay ku aragnay nin dadaal badan aan ku aragnay marka dadaalkiisa yuusan ka dhicisoobin waa inuu tagaa dhulkaasi maxaa la beelahaasi ciise iyo Soomaalida kala degan yihiin oo lagu dulminayo waa inuu tagaa indhihiisa ku soo arkaa oo markaasi caawin rasmi ah ama wax rasmi la isloog yahay inuu halka ka sameeyo cagjar ka codsanayna aad weyn gooni markasta waxaan ognahay heshiiskan inuu dhacay in fara badan oo canfartiga Soomaalida ilaa 10 jeer ka badan buu dhacay canfarta umbaani ka bixi jirtay heshiiska markasta la jabin jirtay oo weerar soo qaadaysay canfarta waxaan la soconaa in ay dhibaato fara badan galbeedka city ka geysatay dad ay ku xasuuqeen magaalooyinkiina ay ka qaateen oo ilaa gudaha ay ka soo galaan baa hadda heshiis baa la gaaray heshiiskii la gaaray durba waanka waxaad moodaa in ay jabin hayaan dowladda federaalka ee Itoobiya marna cashir kama baranayso sababta waxaa keentayna canfarta iyo dowladda Itoobiya way isku ogyihiin si toos ah ayay isku ogyihiin wayna wada socdaan Soomaalida waxaa la rabaa in dhulka looga qaado haddii xoog looga qaadi waayo hadda in qalin looga qaado la rabaa waayo dowladda Itoobiya haddii waxaan waxba ka ogeyn sifada dad intii laga soo guro Samara canbuufiya garbaciisa loogu beeri 5,000 oo qof loo keeni militariga ugu badnaana halka uu joogo lagu soo daad gureynayay militarigu may diidan oo may hor istaagaan Soomaali magaalooyinka Soomaali baa iska lahayd guryaha Soomaali baa iska leh dhulkan dhul Soomaaliyeed baa ahaa hal canfar lagu arkaynin intii heshiiska ka maray dhalahay bal intaa la canfarta ma lagu dhaho gadaal u noqdo oo joogo suga maxay tahay militariga way daawan hayaan magaalooyinkiina wala degaabayn hayaan taas waxay tusaale u tahay sidii marka hore dadka markii la xisuuqay ay isha uga fiirsanayeen iyo haddana canfar oo magaalooyinkii jajabsan haya oo jeengadihii ka fuqsan haya oo ku duldhisan haya guryo kale ku duldhisan haya oo ay rabaan hadhow inay ku doodaan guryaha waan deganayn waayo magaalada la soo dhexgeli magaalo weyn ma ahayn korkeeda guriba gadaashiisa meesha gadaashiisa boos ku yaalay yaa guri kale laga tuuray hadhow marka waxay rabaan inay ku doodaan oo ay dhahaan sidan ubaan u deganayn intay imaadaan marka kaartadaasay wataan waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed ilaahay ha u sahlo gooni markan horta si marka u fiirsamaado dadkan Soomaalida dowlad deegaanka Soomaaliyeed degan horta waaga hore isma kulma jirin dhowr maro kala duwan ayaa dhibaato ay ka dhacday gudaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed gurmadiida hore islamay gaar jirin hadda laakiin waxaa bilaabatay in dowlad deegaanka Soomaaliyeed meel bay joogaan gobolka City daawo meel kasta maxaa la gobolada dhamaan afdheer meel kasta la isugu yimaado waxaa taasna sababay in la ogaado Soomaalida in la rabo in la yareysto moota hadii dibiga madoobaa iyo dibiga gudnaa iyo dibiga cadaa sidii loo kala yareysto camal ay rabo in loo yareysto arintan hadda Soomaaliya ku baraarugtay ciidamada heegana ku jiraan shacabka dowlad deegaanka isku dhisteen ciidamada liiboliska iyo dadka deegaanka dhamaantood iyo maxaa la milishiya dhamaan hubkooda wataan hadii oo joojin weysa canfarta dulmiga iyo isgaadgaadka faraha badan ee Soomaalida ku hayso wax u suuro galay ma ahan cagtana la marin doona canfar dambe lama arki doono meel ay raad iyo cirib dhigan lama arki doono Soomaalina ma yaqaanaan waxaan dhihi lahaa canfarta dhulkaas ay guurto qayb af Soomaaliga taqaan ku jiraan dhulka Soomaalida faraha kale baxay ka dhiba kala kulmi kartaa
هذا وين تو ضيال اللي انت سأيام مسوق القبيلنا مقال كأنه عن فرته يضل من عيسو وضنا إيش أقوى هيه